سوبر ماركتان تا وشو نعكس صاحبي يعني وجهدا حتى أنا وجهدا إستيقا أما بريقا بينو كتشوقنا إلهي حتى وغوي وصوتو بني حتى أنا واحد شوقنا بري دينا جهدا بري إست سايد yeah so واحد سمعينا هنا وسيو ذينا وحن آذينا لنا على صوتك لنا على صوتك أنا آذينا so معناها حتى المقالك وحن كنت ضايع آيفون كيغا صوبتوا كان هو ميت مدو أو رير لكن ميت عدنا واحد كوسيلة سو كلا عن برنين أو فير وايت يعني عطانك عطانك لكن ده بقى له مريكة هو بدأ يجري ميت بقى هو بدأ يدمير جواك عاد ما yes we are here with Prada okay what do you do here I am a welcome desk agent at the W Minneapolis, the okay. Fauché. Uh-huh, okay. So, what can I do in this building? Like, I am foreigner who from Europe, who does YouTube videos. So, what can I do in this place? Yes, so the whole building is a hotel. Hotel, it is yeah. Yes. Yeah. So. Hala, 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 sahib yal. ku soo dhawaada muqaal kamida ama mid kamida maalmaheeni eno explore ka sameyn jirnay oo eno sameyn jirnay marba meel tagi jirnay marka waxaan rajaynayaa inay noqoto maalin xiiso leh anigu caafimaad qaba aad baan idin salaamayaa saaxiibyal meel kasta aad ku kala sugan tihiin iyo waqti kasta idin tahay kuwiina hurda caafimaad ku soo toosan leeyahay kuwa sidaydo kale ay barqa u tahay waxaan leeyahay maalintu haydin samaato kuwa hadda fiid u tahay waxaan leeyahay caweys wanaagsan dunidu waa kala saacado qaaraduhu waa kala jawi waa kala duwan yihiin kuwa roob u da'aya kuwa saxare dhex lugeynaya kuwa rainforest jooga iyo amazon oo kale marka ilaahay waa qaadir waxaas oo dhan isaga lahdadaas isla minitkaas isla ilbiriqsigaas qolo walba sida ay rabto iyo sida jawigoodu yahay ugu shaqaynaya kuwa saxaraha ilaahay baa ku og kuwa roobka iyo kaymaha jooga ilaahay baa ku og kuwa sii seexanaya ilaahay baa ku og kuwa caweynaya ilaahay baa ku og ilaahay baa qoraxda soo bixiya qoraxdana rida marka rabbi baa mahad iska leh anigu caafimaad qabaa saaxiibyaal wax dhibi ma jiraan idinkana waxaan rajaynayaa inuu ilaahay caafimaadkiidiin siyaadiyo kuwiina bukana uu caafimaadiyo cimri dheer iyo caafimaad baan ilaahay idinka baryayaa iyo inaad sharaf ku noolaataan yaa waa ubaxyo hareerahaygu sidaan u egyihiin qolooyinka dhulka iyo wadooyinka ka shaqeeya baa halkaas dhir iyo hagaajinaya iyo dhulka meel ka mid aan u malaynayaa very good ubaxaanaan ku rabnaa inaan muuqaalkeena ku bilowno soo dhawaada marka quruxdiisa waaba nool yahaan isri goorta ku dhawaada dhaqaaqaya sawirkan caadi ma aha yeah halkaa igala socotaan waa waqooyi bari Minneapolis waa aagga aan ka deganahay magaalada xaafadaydaan ka soo foofay yeah marka hareeraha sidaas weydiiyeen walaa ana shaqaynaysa matooradooda guuxaya waa idinka raali gelinayaa marka just waxaan jeclahay muuqaalkayga ama muuqaalkeenna waa isla leenahay inaynu ku bilaabanno meel aan jeclahay waxaan jeclahayna idinkaa idinla jeclahay sababto eriyadan waa eriya oo xaafad degan a neighborhood degan oo kayn ah dhir caadi ah waana eriyada aan anigu deganahay waa kayn caadi ah soo markaan kayn caadi ah waaye kayn caadi ah marka ina keena saaxiibayaal waxaan rabaa maalin qurux badan geedkan saytuun baa mirahan ka soo dhacaya ha u malaynayaa maxaa maxay ahaayeen guava miya guava I don't know maya geed waa nooc kale laakiin ma garanayo mirahaas meel ka soo dhacayaan good ama waa la keenay meeshaa la keenay sababta waxaa jooga dabagaalayaal baa jooga
dabagaalaheenni Soomaaliya oo ma garanaysaa casaan casaanka ahaa ma ahane kani waa maxaan ku tilmaamaa sibirkaasi weeke waa sibir haddee mar hadda inaga soo horbaxo inta halkan marayno ana idin tusi doona eryadan sidan ay wagtahay saaxiibyaal waan jeclahay muuqaalkeenna inaa meelaha sidan oo kale a waa ogtihin inaa aniga cagaarka iyo kaymaha iyo biyaha iyo baadiyaha aan laga soo gaarin oo ay arrimahaasi iyo arrimahan aada u xiiseeyay yihiin baladkeennu galaynaa saaxiibyaal ay hob inaan waxyaabo badan oo xiisale oo kala duwan la kulanno aada ba ugu mahadsan tihiin sidaa iila socotaan ii garab taagan tihiin kanaalkeenna uga muuqataan aad si fiican ii dhegaysanaysaan si fiican ii daawanaysaan aad ba ugu mahadsantihiin waan ka mahadnaqayaa yaa waa idinku faraxsanahay waana ka mahadnaqayaa sida aad saameyn ugu leedihiin kala duwanaanshaha ka muujiseen kanaalkayga siduu horay u ahaan jiray siduu hadda yahay farqi weyn baa u dhexeeya anigana waxaa igu ballan ah sidii aan horay idiin sheegayba inaa mar kasta waxyaaba madadaalo iyo waxbarasho ya iyo dhiirigelin iyo wacyigelin iyo aqoon cilmi aan idinka siiyo meel kasta oo aan tago safaradana aan siyaadiyo wax badanna ay soo socdaan markaa waysla soconaynaa hawlka madaale weli waa hogadii hareerahay waa sidan ubaxyada noocaani way sii seexanayaan cadceeddaa ka badatay maalmahan waa kulayl good marka saaxiibyaal ma rabo inaa halkan aan waqtigeena ku dhammaysano waxaan doonaynaa area kala duwan oo magaalada inaynu galo waxaan isku dayaa inaa meelo aada u kala fogfog waxyaaba kala duwanna ay ka socdaan inaynu tagno kaamerada dad horkeenno haddii rabiidmo marka waa sii wadaya inaan duubo inta aanan muuqaalkeenna horay ugu sii socon suulasha in kor loo taago yaan la ilaawin suulasha kor ha loo taago faraha la dhaqdhaqaajiyo like and comment sii sheergare oo sii gudbi haddii aad tahay walaal igu xiran wiil iyo gabarkii aad tahayba qof igu xiran haddaad tahay idaawada muuqaalkan sii gudbi saaxib waan ku salaamayaa waxaan leeyahay gadaal u fariiso sidii caadada ahayd gadaal u fariiso salka dhulka dhig ya salka dhulka dhig soo qaado cabitaankaaga kombyuutar iyo t v iyo moobeelkaa ka isticmaalaysaba waxyar iska durki cabitaanada nooca aad u jeceshay haddaad biyaha jeceshay haddaad sharaabyada kala duwan jeceshahay iyo haddaad shaaha iyo ama kafee jeceshahay soo qaado muuqaal dheer baan idiin duubi doonaa oo saacaddii aan ku dhoweyn doono meelihii aan geyn jiray daawasho wanaagsan aad iyo aad ba u mahadsantihiin waan sii wadayaa inaan duubo bay waxaan ka baqaya marka musigan inay copyright ugu qabsadaan waxaan joogaa Starbucks energigan waxaan samaynaynaa kor u qaadaynaa I hope musigan inaysan si fiican kaamerada usoo qabsan oo aanay copyright ugu qabsan marar badan oo wax duubaayo waxaan dagaal kula jiraa in iska ilaaliyo heesaha dadka u diiwaan gashan muusigooda mararka qaar waa iskaga kaa dhegayaa muuqaal xiisa badan oo aad xog badan oo fiican oo muhiima ku soo gudbinaysay bay kugu dhegayaan marka waa meel ka mid ah downtownka Minneapolis aan joogaa sawaarkaa waa beautiful halkan bugaag baa safan sawaarkaa waa maktabad mini maktabad waaye mini library yeah soo banaanku waa kulayl waa soo galay marka waxaan samaynaynaa cool of isqaboojin yeah marka anagu reer bari baan nahayoo dadka boosaasa xagaaga yaqaana baa yaqaana kulaylka ugu daran markuu boosaasa jiro agoos ama julay ay tahay meesha dadka aan aqoon kulaylka biyo isku daldalaan biyo baraf la isku daldalaan way qabowga saa hor jiifaan reer bariga asalka ahay shaah bigaysa ama shaah cadaysa isla dhacaan waxay dhahaan kulayl baa lagu jabiyaa marka
تاكت كذي بان استعماله يا قليل بان قليل كتشفين يا مقعي يسخل الضمب يقرين ميه ميه صح صح بان يقرين مقعي ياه صباح الرواء صاحب يا مكان كولو فتا سمايه إنا المقال كنا قايبين سكالة وكذا قال له هذا واحد يكتب طوحة سيمرا يا ما طوحة رواء إنا واحد يكتب صوب إنا عيادة الحيس كمن يابلس مركا حفيس باتش هالكنا حتى صورت قال إنه أنا قط حفيز كسانتي يا وحن نوكا قاعدة يا إنفورميشن سيدا قف تلحيسة ومجال هذا كل عصب مش قبل عابل هاي ميرا هذا الحيس خلاص قام جاي هذا ولا يوحي يهين بعد هذا عمتي كارر يهين يا دي قف كاميرا طيب كيف قبلنا وربحنا نكسي كربا مش هسافر مرينا إن عاد الحيس من يابلس بينه هو كسارينا مقال قريبي صوره كتب نوح أن هذا يا عاجز اسمه مالذا يا بيلا هذا مركب وصل صعنا هنا مرحبا هنا لكسي أرضه داو شو نحن yes هل كان واحد كم يتعامل لها أنا عندها كقاعد كرين واللي بعد الجيد يصير عم بوصل بحن وماشي داون تون كا دين عمر كان كي مع الحافظ إذا داون تون كا لقى بالعبه هل كان واحد ما كرتا كراس تما فدين فريسان كرتا كراس تتما دوا فريسان كرتا إن عسان كيمانو هذا وقت المشي أنا مرنا بقى إن ده يكره بكرم beautiful إن بعاد ماها إن بها إن بعاد ماها صاحب يلا أجيب مركا مقال كأنه ماتا وقبناها قبناها سهل وقبناها سهل وحنو تجينا ميل هالكاسو حفيزك سو بوقضياش عم حفيزك تلحيزك من يابلس كتبنا وحنو آذي إن هدير ربي ما وحي مركا هالكا إنو كسو بحا مقالك قلن كيسو تمنا وحي نقونا يان ميل هالكالي أو سومالي كوميونيتي خوسية سيدا دي شاقينا مرة بينا كهر نعو مالان سيدا إنو كتما دين وقادنا إنا سو آد باقوما هاتسانتي سيدا إلا سعطان صاحب يال هالكا وقوري أبارتمنت هادير kala waa inta inta family baad degi kara waxa degi kara ugu yaraan kun yeah waterfront habeenki kala ra kala yararkaas kala ra waxay bixiyaan kala nooc nooc ah caadi ma maraykanku dhaqaale iyo lacag ee shaqo kaliya ma aha ninka xagga jiifa kamida dadka ku dhibaateysan arimaha mentaliga ama طبيعي هذا أما دراجة واستعمالها وكده ماركة سبب يهين أما الكحولك ونقطة يأكله يحب إنه عاسة ماركة هل كان إسكما باشالله كليا مدد دارك كليا ما هن واسك وعي قلنا وحن ليه هاي أفويد إن إديكتر نقطه وحن ربان به نقطه دراجة يا خمر يا بلاية كله يا وحكست حتى وحكست ولا إسكبة ضيع وحن ليه يهين سامين طبعا سامين حنبي اللي واحد كسر أوه واكن ضي واكن تبى قال له مدو شو أركان تبى قال له مدو واكن كان وامد مدو أو رير لكن مد عدنا واحد كوسيد على سوكله عن برنين أو فير وايت يعني عدان كعدان كها لكن تبى قال له مريكة كوه بديها جري مد بكوه بديها دميري جواك شو أركان عالمة شو أركان beautiful chaan si ugu fiicnaan maanta ku helay wax badan baad ii ka sheekeyay hore maraykanka wada bagaala ka buuxa bala bala geedkaas rabaa inuu ka dhigto escape route meel ku qararo soo arkaan yeah aad tan ugu faraxsanay maanta inaan idin duubay magaalada uu joogaa downtown halkan meel kasta bagaalo saas uu joogaa maraykanka oo kamida kolba gaar ahaan Minneapolis aad baan ugu arkay uu ku badan yahay marka waxa sameeynaa muqaalkan uu sii soconayo saaxiibyal hadda koor baan tusay meelahan labadan barkadood mid aan dhinacaan ku taalay mid dhinacaan ku taal muhiimaha hadda inaan tuso laakin meeshaas meel aan idinka deyn karo ma 1 milyan oo jeer waa soo duubi kara hi good 1 milyan oo jeer meesha waa soo duubi kara waterfront tiga yaa geeda waa qurux halka waa hotelkiya casriga ahaa oo library-ga ku dhowaa ya tel asri ah wa ilka weg wada muraayada wada muraayad biina wa kun
biyo kalena waa kuwa waasko iyo laba waasko waaweyn geed halkan ka goynaynaa wadada waa si wadaa inaan duuba saaxiibyaal waxaa ku qoran city visitor do you rent and ride bus or train yeah meeshaan ay ku qoran tahay marka dadka soo booqda magaalada marka inaan galaan rabaa halka waa meesha train station ka iyo Nicolet meesha iska gooyaan waaye marka waxaan rabaa waka inaan tuso city visitor service center visitor center dadka soo booqda xaruntooda waaye marka meesha aan ka galayaan rabaa inaan fiiriyo meesha aan ka geli lahaa inaan helaan rabaa maybe it's here yeah city visitor so waxaan isku dayayaa inaan galo which are the information xaggan aan galaynaa marka yeah dadbaa galaya nagu waa ka daba galayna waxaan rabaa inaan information helo si aan uga daba galno okay visitor yeah here marka waa meeshaan dadka soo booqda so waxaan rabaa inaan gabadhaan ama qofkaan dumarka halkan jooga aan weydiiyo su-aalo haddii rabeedmo meeshaan waa meesha ay aad iman lahayd yacni meesha aad iman lahayd haddii aad ku cusub tahay Minneapolis oo aad tahay dalxiise ama qof soo booqday oo raba inuu Minneapolis wax ka ogaado ama gobolka Minnesota marka waxaan rabaa inaan markaa dadka wareysano waynu weydiino lacala haddii sahal uu ahaan lahaa qof dhowr cisho joogaya oo soo booqday ah oo aan magaalada sidaan hadda ku noqday aan deegaanku ahayn meesha warbixin ka heli lahaa iyo meeshu warbixinta ka raadsan lahaa iyo waxyaabuu Minneapolis dhexdeeda ka samayn lahaa yeah so hi how are you hi yes I am a YouTuber traveler so I'm in I need to get some information about the city yeah I'm from Sweden waxaan rabnaa inaan game ciyaarna daawada yaa ciyaarina saaxib yaa taawada ee yortan yeah ba markeedii wow almost oo wow that was bad yeah hit board yeah this is my turn I will throw thank you go for it. Thank you so much. Yeah, thanks. Thank you. What's your name? Kara. My name is Sahal. I do YouTube videos. Okay. Yeah. Nice I'm to meet teacher, you. Yeah. So. Thank you. Yeah. Okay. Yeah. Nice. yeah. Yeah, marka wali waxa ku dhex jirnaa inay wax ka ogaano ku guda jirnaa inay wax ka ogaano hadii aad dalxiiso tahay Minneapolis wixii aad samayn lahayd marka hadda waxa u socdaa guriga waqti badan guriga ugu dheeraa Minneapolis guriga ugu dheer Minneapolis downtown haddii suurtagal tahayna waa kori doonaa dushaan markaa Minneapolis ka duubi doonaa haddii rabiidmo qofka soo wacaya
وسيوضع إلى عبدالله صاحبي ها مركا سوري وها قف أنا قصور دحك علي ويسوع عائلة كوا بهلوي مركا قربك على فيسبوك هدي قف كاسو وعو هنا بهلوي ده حتى مركو دم على هنا كتشوا بتو أما كل اللي شامات في رسوع مركا وها يقول عصب أحد دوري طبعا سنة استعماله فيسبوك لكن قف كم كرو مستر كول كيس مال كرو yeah marka maabki magaalada oo dhan ba sida isaga ugu damaynteen fariisan doona oo isla eegi doona laakiin hadda waxaan rabaa sida idin sheegay oo sheekada idin waday waxay ahayd guriga ugu dheer Minneapolis oo ugu dheeraa ilaa 1920kii oo taariikhdiisa islaan yari waxa iga sheekaysay in kasto aysan kaamarada ogoleyn waxaan rabaa gurigaas inaan tago lacag yar baa la bixiyaa si loo galo gudaha marka hore intaanan waxba bixin waxaan weydiinayaa inay ogol yihiin inaan duubto oo ay waliba warbixinaysiiyaan inta hadday yes tahaan waxa sameynaya waa downtown kan marayaa guriga ugu dhaadheer waa gurigan inuu yahay baa umaleynayaa ma ogi jidka 9aad buu ku dhow yahay marka waxaan rabaa gurigaas inaan tagno oo dhakada fuulo on downtownka iyo Minneapolis oo dhan aanu samada ka duubno cabaar taariikh wax taariikhuna warbixina ka soo helo kadibna aan sii wadno qaybaheena kale ee barnaamijkeena maanta geer saaxiibyaal hawl kama daalay weli waa hogadii yaa marka jidkan waa 8ka 8th street waaye 9 waa kan kale marka gurigaasi meeshu yahay ma aqaano laakiin waa soo ogaan doonaa waa heli doonaa yes marka hareeraha ku sidee yihiin magaalada waa shiran tahay xilli summer time ah waaye summer day yeah saa waxaan sameynayaa gurigaasan helaya gurigaasan raadinayaa saaxiibyaal guriga markaan helo aniga cadceed isku fiicnin guriga markaan helaan sii wadaayaa muuqaalkeena eriyadan waa ka dareegsan tihiin oo meelahan marar badan baan imi oo waa jidkayga markaan hooyanayo iyo markaan soo foofaba markaan guriga ka soo baxo cadceedda maanta waa clear iyo markaan hooyanayaba waa jid waa wadadayda waa arkaysaan maanta cadceedu se jirto layr macaan baa jirta laakiin cadceed badan baa jirta anigu se weligay waxa iska haa shuxaaye baskan waa number 17D good marka jidkii lay soo tilmaamay waa kan aan u maleynayaa number 9 so ma sii wadayaa markaan helo meesha uu socdo saaxiibyaal thank you saaxiibyaal waxaan helay ha meesha ku yaalo guriga ugu dheeraa four shy yeah so ismahan hadda ila ka qarinaya dhinacaan iga jira dhinacaan marka waxaan rabaa dhinacaan helo oo weydiiyo halka waa baar baan malaynayaa okay meeshaan ka geli lahaa inaan helo waa 8th street kaan u malaynaya inaan ka geli karo yaa marka magaalo waa cilmiye badan tahay magaalo wax kasta ma duubi karno ma ogtahay laakiin waxyaabaha qaar waa funny oo hareeraha ka dhacayaan yaa laakiin mararka qaar xaq uma lehid inaad wax kasta duubto wow fiiri sida downtownku u qurux badan yahay gurigaas iyo kan u socdaa marka halkan jiradan ku jiraa anaada tusaya weli wuu iga qarsoon yahay marka meeshaan ka geli lahaa waa la iska rabaa okay albaab halkan aan galayaa marka albaab halkan aan galo meeshaan ka geli lahaa baan misana xogkeeda raadinaya waan joogaa right place baan joogaa meesha saxda ahayd baan joogaa laakiin meeshaan ka geli lahaa albaabkii gatekii aan ka geli lahaa baanan ahayn so I'm gonna try yeah inaan helo albaabkii yeah albaabkii aan ka geli lahaa inaan helaan rabaa so
halkan waxa ku qoran yaa arbaad ku ahay tower for shy tower hakan ka gali karaa so for shy tower halkan ka gali karaa saaxiibyal waa helay red place thank you so thank you so much waa so dark laakiin ma garanayo meela ka bilaabo ma garanayo hayn ka bilaaba ya male front desk ha der waa ka qofba xagaas fadhiya waa qabow accommodation saasalnim maana fi qabow saa ugu socda kala ra kala duwan jawi romantic ah ya marka front desk ayaa san tagaya I don't know inay ogol yihiin inaan duubay in kale marka waa si wadaa inaan duubo saaxiibyaa ciao yes we are here with Prada okay what do you do here? I am a welcome desk agent at the W Minneapolis, the okay. Fauché. Uh-huh, okay. So, what can I do in this building? Like, I am foreigner who from Europe, who does YouTube videos. So, what can I do in this place? Yes, so the whole building is a hotel. Hotel, yeah. Yes. Yeah. So of course you can book a stay here if you would like, but yeah. Open to the public, we do have our observation deck, which is on the 30th floor, and on the 27th floor we do have a bar. It's okay. Called our, it's a speakeasy bar sort of. It's called Prohibition. Yeah. And then down here on the main level we also have the living room bar, which is our. We're thank also you. Connected to Manny's Steakhouse as well. Oh, thank you so much. Yeah. Yes, I will continue to film. Waxaan soo iibsanay fure marka halkan taabanaynaa let's go halkan taabanaynaa to go up here and numbers 10 okay line do like just, this yeah yes yeah 10 4 and 30 no okay it's good okay thank you so I do YouTube videos yeah I'm going to film that'd be nice yeah that's good yes I will continue to film yeah waxaan soconaa marka sodon kaana soconaa saarnaa elevator waa sodon waa kan waa okay waa dabaq ugu sareeya oo socnaa oo number 10 ah waa sodon floor fraasan hesna magaalada kor ka soo duubayna ya magaalada waxa ka soo duubayna kor saaxiibyal maanta waa tarxiis tal iyo dad barasho waaye qayb ka mid ah barnaamijyada aan ka sameyno markeena YouTube ay joognaa dhakad ugu sareysay yeah so waa kan museum baa horta intaan kor idin tusin museum baa halkan aan sawiro sidii ahaan jirtay ilaa iyo bilowgii meesha magacaada waxa dhahaa Fauché Tower waaragtaan Washington Memorial so waaragtaan Fauché Tower waa kuwan halkan waxa ah taariikho iyo sawiro boos dhaho oo daawo ama akhri sidii marba siduu ahaa marka sidaan warka ku hayo 1920-yadii wuxuu ahaa guriga ugu dheer waa kan guriga caadiyan dherarkiisu waa kaa sabartan towerkan weeye ya waaba kanba maxaaba taariikhdana waa tan December 31 sabartan 1928 from the collection of the baa sawirka xilliga la qaaday waa ilaa yaa ogow waa xilliga sawirka la qaaday waa 1928 good waa kan guriga kala taariikha ismihiisi waa kan okay samartan ismihiisi markii la dhisaayay waa kaa heerku maraayay markii la dhamaystiray taariikhuna halkay ku qoran yihiin boos dhaho oo akhriso ismahan marka waxaan rabaa inaan magaalada dhakadeeda ka duubno saaxiibyaal oo aan warbixino wax ku oola inay soo siiyo sawirada halkan waa kuwa ma rabo inaan waqti badan ku lumino halkan waxaa ah shahaadooyin iyo joornaallo xilli hore la qoray oo madax ay ku jirto gold blated aha soo wartaan waxyaabahaas boos dhaho oo aad u akhriso aan waqti badan ma rabo inaan ku lumiyo
oo muuqaalku naga wada qaato. Halkan waxaan ku sawiray ninkan. Ninkani wuxuu dhashay 1900 wuxuu dhashay 1881 wuxuuna dhintay 1907. Waxaan la yiraahdaa Wilbur Burton Foshay. Waa ninka ahaa hotelka madaxa Foshay la dhaho. Waan ownerkii, waa awowgiisa Foshay la dhahaa, laakiin qofkii iska lahaa, yani hotelkan iska lahaa. Ninkaasi 1907 buu dhintay. Wuxuu dhashay 1881. Waka marka waa taariikh, waa dad iyo dalbarasho. Halkana waxaa ah monumentigiisa ama taaladiisa, statuegiisa halkana. Soo maragtaan yeah. Marka hadda waxaan u gudagalaynaa inaan kor aadno towerka, inaan kor aadno been u gudagalaynaa. Soo jaranjartaas dabcan been ka aadi doonaa kor haddii rabeenno. Soo halkan waxaa sawiro kale iyo alaabo kale baa halkan ah. Waxaan joognaa dabaqa sodonaad, floorka sodonaad baan joognaa. Waa kan isla Foshay, ninkii waa kan Wilbur Foshay. Waa kan sawirkiisi, waa ninkii iska lahaa meeshan iska lahaa. Barasho wanaagsan. Waana gurigii ugu dheeraa Minneapolis taariikhda, yani intii la ogyahay ugu dheeraa. Intayba jirtay bada taariikh badan ma lahan Maraykanku, oo dee taariikhdiisa caanka ahiba waxay bilaabatay xilligii reer Yurub ku soo degeen. Wixii ka horreeyay dad indigenous oo waddankan degan baa jira, oo ma garanaysaa indianiska iyo qabiilooyin badan oo kala duwan, laakiin asalkii halkan deganaa waddankan loogu yimid. Towerki waa kan isaga caag ah, waxyaaba badan ku saabsan waa kuwan. Good. Marka waxaan doonayaa let me go up so observation deck mujada kor baan baxaynaa si aan u aragno banaanka. Hi. Kor baan baxaynaa, furaheena waa sidanaa kaarkeenii waa sidanaa waaka taawarkii. Hi. Is it beautiful outside? Yes. Yeah. Okay. Wow, I'm going to film. There you go. Yeah. Thank you. Wow, banaanka soo baxnay. Ugu dambayn banaanka soo baxnay. Waa taa magaalada Minneapolis. Una baad ma. Magaalada Minneapolis waa taa. Dhinac kasta, samaynta. Dhinac kasta waa taa. So, waxaan isku dayayaa marka afarta jiho. Bari, waqooyi, galbeed iyo koonfurba inaan magaalada Minneapolis ka tuso, sababtoo ah guri aad u dheer baa saarnahay. Soo daawasho wanaagsan. Tani waa taa magaaladii waa aragtaan dusheedii, waa downtownkii Minneapolis. Waa aragtaan xagga, waa aragtaan soo arkaan. Very beautiful. Waa dhinaca waqooyiga baan jihada waqooyiga baa idin duubaya. Hadda jihada waqooyiga magaalada waa arki kartaan. Downtownka markii laga tago xataa ina qabadteeda shishe baa waxay tahay waxaan caadi ahayn. Soo maragtaan waa inaba caadi maaha. Ila daawada Minneapolis ila daawada oo kor ka duubayo Foshay Tower baa saarnahay. Foshay Tower baa saarnahay saaxiibyaal. Xaggaasi waa waqooyiga magaalada, jihada tani waa waqooyiga magaalada Minneapolis. Baan saarahay dabaqa sodonaad dhekadiisa, baan saarahay guri kasta dhekadiisa ayaan tusi karaa. Waa downtownkii waxaas arkaysaan, inaba caadi maaha. Marka waxaan rabaa afarta jihoy baa inaan ka tuso. Jihada tani sidaa idiin sheegayba waa jihada waqooyi ee magaalada. Soo arkaan, inaba caadi maaha. Beautiful. Yeah. Soo maragtaan, let's go. Idin duubayaa jihada kale idin duubayaa. Jihadani waa jihada bariga Minneapolis. It looks like this. Bariga Minneapolis sidaan u egyahay, magaalada Minneapolis barigeeda sidaan u egyahay. Soo maragtaan, saxar kasta hadda dhulka yaal sodon dabaqa sodonaad baan leeyahay, baan dhekadiisa saarnahay. Soo maragtaan, inaba caadi ma aha saaxiibyaa. Daawasho wanaagsan, dal iyo dad barasho. Minneapolis baan sawir guud
baan maqli jiray kana sawir guud ah sawir guud baan Minneapolis ka siinay waartay hayweeyada sida baan u soo dhaafayaan ee tabayl yar baa dhacay saraali ka ahaada marka qaaratay kaamada u dhaqdhaqaaqdo sawirtan innaba caadi maaha saaxiibyaal yaa waa Foshai Tower downtown Minneapolis innaba caadi maaha yaa waa jihada bariga eastiga waa jihadani eastiga jihada eastiga ama bariga Minneapolis taa show nice innaba caadi maaha wow waa Saint Paul downtown Saint Paul waxa ka soo leedahay ina soo dhaweeyo taawarada xaggaas aad ka arki kartaan taawaradaas magaalo kale weeye oo la yiraahdo Saint Paul downtown meel kastaad ka arki kartaan gurigaan hadda ka dhigaysa timaado waa cajiib yeah soo martaan taa waa show wanaagsan saaxiibyaal waa jihada haddana waa jihada eastiga ama bariga beenu ka joognaa ilaa hadda waqooyi waa soo duubnay haddana waxa joognaa bari dhinaca jihada bari east side yeah soo waxa sameynaynaa waa sii wadaynaa waxaan aadaynaa dhinaca south-ka aadaynaa soo macnaha hadda muuqaalka waxaan ku duubayaa iPhone-kayga sababtoo ah GoPro-da meel fog idinma tusi karto laakiin iPhone-ku camera wuxuu leeyahay cajiib ah oo HD ah oo ku duubi karto inta ishaadu ka libdheeyso soo qabanaysa sidaa darteed baan ku duubayaa kamaradeena waa tan inoo nasanaysa waa kan dhinaca hadii ilaahay ku idmahayay dhinaca koonfureed ama south Minneapolis waa kan jihadan waa soo maragtaan innaba caadi maaha taawada cajiib yeah dabayl xun baa dhacaysa raali ahaada kaamada way dhaqdhaqaaqaysaa sidaa maqli kartaan ba dabayl baa dhacaysa adag yeah soo dhaweeya wajib maragtaan maaha jaha kasta waa idiin soo dhaweynayaa Minneapolis no sheeg ismayaasha halka ka aragtaan yaa gurigaas muxuu ahaa gurigaas halkaas muxuu ahaa ma garanayo yaa xaafadaas guryahaas dhaadheer haa ma yeeso horta hubiya intaan been idiin sheegin xaafadaas haa waxa weeye guryaha la yiraahdo baan u malaynayaa ma hubo waxaan u malaynayaa inay tahay sida Riverside guryahaas inay yihiin xaggaas ka muuqda laakiin I'm not sure wax kale noqon karaan waa jihada koonfureed baynu ilaahay haddeer joognaa waxaan soo duubnay waqooyiga waana ku laba celinaynaa dhinac kasta waa ku laba celinaynaa waxaan soo duubnay waqooyiga waxaan kaloo duubnay bariga oo ah eastiga waxaan hadda joognaa south oo ah koonfur fiiri gurigan quruxda badan oo wada dalada ah ilaahay dhulka intuu isu jiro fiiri hoos soo wartaan korna saas ku yahay ilaa hoosna waa ka cajiib cajaa'ib alcajiib miyaa dhihi jiray si fiican bay gabadha frondiskiga joogtaa ii soo dhaweysay oo waad arkayseen yaa amazing day saaxiibayaal waa dad iyo dalbarasho waxa weeye dabaqa ugu dheer Minneapolis ama ugu dheeraan jiray taariikhihii hore oo dhan oo aasaaskii downtownka kow ka ah downtownka Minneapolis kow ka ah baynu dhekadiisa saarannahay dabaqa soddonaad dhekadiisa baynu saarannahay wax kale inagama sarreeyaan aan anteenada ahayn anteenada diyaaradaha u digta inaan diyaaraduhu ku dhicin dabaqa uga digta oo layrar kale habeenkii ifta yacni baa inaga sarreysa wax kale inaga sarreeya ma jiraan ilaahay baa sarreeya oo meel kasta jooga ilaahay samada keliya ma jooga meel kastuu joogaa marka wax ka dheer oo ka weyn oo halka yaalla ma jiraan
marka way dhici kartaa guryahan dambe oo hadda la dhisay inay xoogaa ka dheeriyeen hal dabaq ama laba dabaq, laakiin waa guriga asalka ah ee dhakadiisa haddaa fuusa dhinac walba aad ka arkayso Minneapolis aad ka arki karto. Dabayl xoog weyn baa dhacaysa saaxiibyaal, waxaa dhacaysa dabayl xoog weyn, soo maragtaan. Marka waxaan samaynaynaa waa sii wadaynaa dhinacan, waa dhinacii weli waxaan joognaa dhinacii koonfurta ahayd waa kan. Okay, dhinaca galbeedkanu aadaynaa, marka dhinaca galbeed baynu aadaynaa oo magaalada iska tusaynaa. Shimoorta xaglaha ku noqon noqonaya, usha wanaagsan. Minneapolis oo kor laga duubay, daawasho wanaagsan. Waa southwest dhinacaasi, marka waxaan aadaynaa westiga caadiga ah oo xagga kana aan tagaynaa. Very good. Waa kan westiga ama galbeedka. Markaas waa aragtaa soo ma? Dabayshan waxaa ka baqaya inay moobeelkayga iga dafto. Kaamaradi waa bay xareysan tahay. Moobeelkii aan ku duubayay dhakada sare si aan muuqaal fiican u qabanno oo fog, yacni meel fog uga qabanno inay kaamaradu inay ka dafto, dabayshan ka baqaya. Daawasho wanaagsan Minneapolis oo aan idinka ciltirayo hawadeeda sare. Halkaa highway aan arkaa baabuur si taxan tahay fiiri. Soo martaan. Ajib. Daan walaalkii Sahal Cismaan, abwaan Sahal Qardhood, aanu idiin joogin Maraykanka, miya muuqaalada noocaan oo kale ah sahal si sahal aa ku heli lahaydeen? Yaa, haddaan sahal joogin Maraykanka si sahala kuma daawateen. Ajib, magacaygaa ka garan kartaa. Yaa, inaysan Blaine around ahayn. Yeah, I am not Blaine around. Halkaa waxaa ku yaala stereo. Oho, waa targetkaan u malaynayaa. Stereo halkaa ka muuqda. Waa aragtaa. Soo maragtaan. Aha. Target. Okay. Target center. Waa akhrin kartaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Wait me. Markaa. Target center. Waa idin soo dhaweynayaa target center. Waa aragtaa. Soo ma? Yeah. Ajib. Laba dhexdaas aan sheegaya, laba dhexdaa target center oo kaa meesha calanka Maraykanka ka taagan yahay. Waxa basketball iyo waxay ku ciyaaraan iyo ciyaarta kale oo American football. Waa qurux, beautiful. Yeah, hi. So, very nice. Saaxiibyaal, waxaan samaynaynaa si fiican baan xagga hoosena idin daawasiinayaa dhulkii wakaa. Waa meeshaan saarahay hoosteeda. Soo arkaan. iPhone-kaygu caadi maaha. Very clear waaye sawirada. Sida idin tusaaya. Gurigaan raaxadiisa waa dheer yahay. Kanaan sheegaya uu dheer yahay. Kana uu dheer yahay. Soo arkaan. Inaba caadi maaha saaxiibyaal. Inaba he. Caadi maaha. It's not playing around. Yeah. Daawasho wanaagsan. Beautiful. Wax kastuu sahal u samaynayaa si aa muuqaalo xiiso leh wax uga daawataan, uga aragtaan. Okay, so soo maragtaan, sidaan hore idinku sheegay, dhinaca waqooyiga downtownku u badan yahay, sababtoo ah downtownka dhinaciisa koonfureed baan joogaa oo gurigaani dhismayaasha xaggaa ka xiga waa mid ama labo koonfurta ka xiga, laakiin xaggaana downtownku u badan yahay. Sidaa arki kartaan, downtownku wuxuu u badan yahay dhinacan downtownka Minneapolis. Marka waajahada waqooyiga dhinaca lidka ku ahna waa koonfurta. Marka dhinaca koonfurta buuxiga dabaqaana hadda saarahay floorkiisa 30-aad,
I hope ina dalxiiska igula jirtaan oo aad xiisaynaysaan oo aad shaahi aan idiin sheegay cabitaanadiinni aad soo shubateen si aad u daawataan oo maalintayda ila qaybsataan saaxiibyaal. Wow, innaba caadima, beautiful. Yaa, sidaan sheegnaa oo xiga bidixda xiga waa stadiumkii xaggan dhinacaan bidix. Stadiumka idiin sheegay guryo waa caadi maaha, dabaqyadu caadi maaha, waa la dhistay, waa la hagaagsaday. Aniguna dhinaca aashishaan ka deganahay, waqooyiga baan ka deganahay, waqooyi bari baan ka deganahay, north east waqooyi bari baan ka deganahay Minneapolis. Yeah, look at this, indhaha lagama qaadi karo. Very beautiful. Waa idinku celinayaa marka naktiin way samaynana. Hi, we will do naktiin. Waa naktiimaynaya arda quraanti baan xasuustay mar labaad lagu celin jiray si loo xifdiyo. Naktiin waa ku celin. innaba caadi maaha. Waa galbeedka halkani, waa naktiimaynaa mogt. Waa galbeedka markaa, galbeedka. Yaa, Minneapolis baa istusaynaa maanta. Mar dhow iyo mar dheer. Yaa, innaba caadi maaha. Minneapolis daa wada calada, daa wada calada. Maraykan daa wada calada, daa wada calada. Downtown wuxuu badan yahay dhinaca waqooyiga ah, gurigaadna wuxuu ku yaalaa dhinaca koonfureed uu badan yahay. Waa beautiful. Nimankaana waxaan ka codsanayaa sawiriga qaadaan. Meel halkana waxaa ku yaalla doorbin aa magaalada ku qishi karto. Yaa, doorbin waa ku yaalla, waa kan halkana saa soo qabsanaysaa. Sukan iska bixiya saa weegaysaa sug tirtira. Waa waray caadi maaha, waxyaaba badan baa arki kartaa. Very nice. Wow, innaba caadi maaha. Dadku sawiray ku galayaan, waa aragtaan. Yeah, waxay ku galayaan sawiro, waxay dadku ku galayaan TikTok-ada ay ka duubanayaan. Innaga maxaa inoo diiday inaynu snapkeena ka duubanno. Yeah, sidaa idiin sheegay baa TikTok-gayga waa I am Sahal. Please follow our TikTok. Si aan markasta halkan ugu wadaagno muuqaalo xiiso leh saaxiibyaal oo googoos ah. Muuqaalka dheer YouTube-ka ka daawataan, laakiin muuqaalada gaagaabna waxaa ka daawataan TikTok-gayga iyo Instagram-kayga hoosna. I am Sahal 5 ah. Yeah, I am Sahal number 5. Yeah, marka wareegsan sama. Innaba caadi maaha. Beautiful. Wow, waa dabaqa sodonaad sida idiin sheegay. Beautiful. Intuusi karaa dhinac walba la intuusi karaa. Dabaqa ugu dheer Minneapolis hala saare. Yeah,
saaxiibey waxaan u maleynayaa inaan ka bogannay dusha sare ee Minneapolis inaan ka bogannay baan u maleynayaa waa aragtaan marka hoos baan u tagaynaa waxaan u tagi doonaa hoos kadibna waxaan sii wadi doonaa muuqaalkeena hadda uma hasantihiin inaan keena saaxiibeyaal waan haraaday biyo iyo waxbaan iibsanayaa oon baa qabta oon kadibna waxaan qaadanaynaa liftiga muraadaha iska bixiyo muuqaalkeena qaybihiisa kala u gudagelaynaa aad ba u mahadsantihiin saaxiibeyaal sidaa ila socotaan waxaan rajaynayaa inaa aad ku xiisaynaysaan inaa aad u xiisaynaysaan saaxiibeyaal muuqaalkeena halkaan meesha hore idin tusay waxaa yaala macluumaad marka sisiro ah waydu ku soo wareejin karaa sidaas aan ku soo wareejinayaa kadibna hoos baan tegaynaa usdegiteena maxaa 72 kara fiiri bay ugu jiray 72 kara waa fiiri inaan xagga soo aragna hadaaye dabaqa 72-aad yacni waxaa publica u furan yahay oo maqaaxiyo iyo waxbaa ku yaalay tiri halkaasna waa fiirinaynaa soo maarkaan waxyaabaha lan ku jirjira Foshay Tower iyo sawiro hore oo dadkii mulkiyadda iska lahaa iyo taariikho hore beautiful yeah so we gonna go down to the villa ta kiraadina sugayna elevatorka iyo dadkan inay isugu yaan yeah marka way noo iyo marka tago 27 yeah 27 wax kale ma online waxa walaa music iyo maqaaxile marka wax tan inuu kuma jirin ama wax barasho ama muhiim ahay kama socon marka hoos baan aadna hoos ana aadna hoos where is this aha soo dhaafay meesha u socday I don't know tranquilo dadku ay lumiyaan mugta this is second service okay stay level 2 can I go out here yeah we can go out here so I'm gonna go down no horse button horse button now and add in a horse waxaan dalbanay labo key hor iyo madax raacina yeah marka waa hotel qurux badan hadaa timaado magaciisa waa Foshay Tower internet ka fiiri where is yeah waxaan sameynaynaa we're gonna go one car where is one this is no this is well yeah right Yeah, we are right. So internet cafe. Hi. Good. So thank you so much. Masoda may sanay hawsheeni. Mission accomplished. Haga waxa meelka I think you can sit. You can come here and sit. And maqaaxi waxa ku yaala. Meel aad u qurux badan. Marka
مقاحي وحباب كيالا beautiful yeah grey fox coffee your wine yeah Minneapolis the foreshine سمعت هم let me take a picture with this صور بانسكي غاذا نينا Minneapolis the foreshine yeah so waragtan saaxiibyaal ma soo guuleysanay ilaahay mishinkeenii iyo qorshaheenii ma soo fuliyay waa kan taawar oo sawir ah waa kan monument for shine soo farshaxan markaa halka ma fariisan kartaa adiga xabadaada ama adiga qof wax khaasa ka sheekaysanaysaan yaa waa soo bashaali kartaan dabaliye soo markaa innaba aadama innaba aadama arafta iyo nadiifta iyo waa qadiim laakiin you welcome have a nice day okay so ma aragtaan saaxiibya push aya push kareena push iyo pull ha qoraxdi baa leena ku soo daayay ee nabaar ka maqnayn qoraxdi heh ee nabaar ka maqnayn baa leena ku soo daayay marka waxa sameeyneynaa saaxiibyaal sidan sidan baa sameeyneynaa yeah I hope inaa ka heshay saaxiibyaal muqaal qurux badan oo magaalada aan afarta jiho inagoo kor joogna afarta jiho ka arki karno waa si fiican oo clear ah oo wax kana u doobi karno yeah was beautiful hi how are you doing good yeah so beautiful day today maalin qurux badan yeah I'm very happy maalmahan dadka bidixlayaasha waa fahmi kartaan bay u shidna Minneapolis waxaan ka baway meeshaan bas ka raaci lahaa dadka maarka bidixlayaasha jeeb gadaal bay magaaladu ay dhowrkaan bari u shidan tahay marka inagana ma xuseeyaan ilaahay baan ka magan galay laakiin waxba kuma darsanayno ma duubanayno ma dhex tagayno xafladahooda ee meel ay joogaan ya sabta waxaan shaqo iyo shaqo ku leenahay ama ina xuseeya ma aniga waxaan xuseen ma galo hata ina ka hadlo ma jecli laakiin hata waxa iga ahayd as information maalmahan waxa Minneapolis ka socda waa bidix ka dhaw waa fahmi kartaan maaha ama jeeb gadaal bay u shidan tahay oo waa maalmahoodii ay soo bixi jireen marka waa shaqulkooda aniga maaha shaqulkayga yeah it's not up to me beautiful nice ma hadda magaalada aad u shidan tahay qorsheyaashii aan rabay qaybtii hore ee muuqaalka si nabad ay ku soo dhamaatay laakiin waxaan rabnaa ama si fiican laakiin waxaan rabnaa inta in ka badan hadaan meel kale aadno qorshaha labaad balaanka labaad hadeen u aadno muqaalkan wuxuu noqonayaa wax aad u dheer marka waxay ku fiican tahay inuu noqdo muqaalka xiga qorsheheni labaad wuxuu noqonayaa muqaalka xiga waa ku daawan doontaa wiil Soomaaliyeed baa halkan oo labisan baa halka maray waan gartay waxa noqon doonaa qorsheheni mid xiga macnaha waxa leeyahay muqaalka xiga buu noqonayaa qorshihii labaad oo muqaalkan aan ku dhex sameyn lahaa sababtoo kana in ku filan kana ah soo aad doonaa xasilti sida ay la socotaan saaxiibyaal waxaad ka codsanayaa inaa samaysaan tigir kan goor iga dhacaya 47 saddexda iyo 47 iga dhacaya haddana waa imisadii waa saddexdii oo 4 iga dhiman soo waxaan sameynaynaa muqaalkani maanta intaas ku ekaanaya
intaanu ismaqal arag dambe kala ahaan doono ama ku kulmi doono intaanu ismaqal arag dambe kala ahaan doono ama aan ku kulmi doono walaalkii Saal Cismaan Abwaan Saal Qardood oo idinle ha samaato Soomaali aan walaal. Bye bye.